أقول سويدارسيغا أي سوى قبان قابسي هيادة إسغارسين تقرنكا NCA وقاشان إسا هيادة عالميغا أه ماليادة IFC أي نكسو قيب غلين مدح كسعوتي شركضاها إسغارسين تا مدح برنان هيادة IFC يقبرو حق إسغارسين تا أي تكنولوجيا دا أه أيا وحا لغو سوى بندقاي واربحين لحرير تا سوق إسغارسين تا تكنولوجيا دا سوماليا يقيمين أي سميسي هيادة NCA شركتها أي كمديهين هربوت غوليس تيلسوم سومتل سومنت نيشن لينك يقار كمده شركتها بحنتا أدقيدة حق انترنتك أيا سيدو كليكا قيب غلي انتي وسعودي شركنا وحالاقة دالبضي إني كوبي ريان حقها لمن أي هرمارنت إزغارسين تا دالكا سي أي إزغارسين تا أولاچان قادو إزغارسين تا أي تكنولوجيا دوندا مرايها قود هيادة إزغارسين تا قرنكا مدني عبدالله عبدالعسيس محمد أيا ورباهين تا قرنكا وغور بحيي وحيابيه لوغة فايدة ستاي كولنكا يدوديه ليسوه دارسدي أرنتا كوادو حوي هايد أوسو بندكتي حق كسابسن ماركتكا يرغلغا قيسة يستركتر كقود ماركتكا مدلاباد وحي هايد iyadoo wadanka hay'adaha shirkadaha isgaarsiinta la rabo in loo sameeyo shirkadaha isgaarsiinta iyadoo la rabo in loo sameeyo association iyaga ma aragtay u gooni ah oo hal hay'adu ay kula macaamisho hal ma aragtay wado oo runtii muhiim u ah sectorka runtii labadaas arimoodna waxay noogu soo gabagaboobeen si fiican waxa la isla qaatay in si fiican loo hirgeliyo oo hawsha loo dhameeyo waxaan rajaynaynaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan arimaha resultigoodu in noo dhamaado wax yar ka hor waxaan qabanay shirkii isku xirka shirkadaha oo runtii asna noogu soo dhamaaday guul iyadoo aanu balansanahay 20 bari kadib in shirkaduhu dhamaan isku xirkii implementation key u dhamaado oo ay soo yimaadaan oo 20 days after in hawshaas insha Allah naga soo gabagabowdo runtii hawl fiican iyo wada shaqeyn fiican ayaa hay'ad isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta wadanka ka dhaxeysa waxaan rajaynaynaa horumarkii aan hore u sii wadnay inaan hore u sii wadno insha Allah hadii Allah idmo hay'ad isgaarsiinta qaranka oo kaashanaysa hay'adda IFC ayaa 2 sano ee la soo dhaafay ku hoolaneed xog ururin iyo qiimeyn ku aadan suuqa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya si loo dhiirigeliyo tartan furan gudaha suuqa isgaarsiinta isla markaana la ilaaliyo danaha maalgashadaha iyo macaamiisha suuqa iyadoo ugu dambeyntiina si hordhac ah looga dooday baahida loo qabo in shirkadaha isgaarsiinta madaxa banaan ay sameystaan urur ay ku mideysan yihiin mustaqbalka dhow. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.